bismillaahi raxmaani raxiim kulanti wacan wanaagsan daawadayaasheenna qiimaha iyo qadarinteena gamuda meel kasta oo joogtaan ku soo dhawaada warkina dunida ciyaaraha tube kaasoo aanu ku soo qaadanno wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo weliba warar kale isboortiga qodob xiisa badan ayaan idinku soo gudbin doonaa warkeenna caawa kuwaad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn Ozil oo calaamadeystay kooxdii uu ku biiri lahaa marka uu furmo suuqa kala iibsiga Ronaldo markii ugu horeysay ka hadlay ku guuleysiga Modric abaalmarinta Ballon d'Or Real Madrid oo qorsheynaysa soo celinta Morata iyo weeraryahan kale Jose inuu baxay iska daayay xiddiga cusub oo difaaca ayuu xilligan soo wataa Ronaldo oo Champions League ku ballansaday Messi uguna baaqay in kalsiyo u yimaado Juventus oo ka faa'iideysanaysa dhibaatada PSG kana qaadanaysa Mbappe iyo Ronaldo ugu dambeyntii yiri uma baahnin laacibinta Real Madrid qodobadaas iyo kuwa kale warkeena ayaad ku maqli doontaan aniga Cabdiqaadir Qays ka yeedin soo saaray mar kale iyo kulanti wacan oo wanaagsan soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geystay shabakada caanka ee aashaqa.com waa shabakada aad ka helaysid wararkii ugu dambeeyay aflaamta kala duwan gaar ahaan hindiga turkiga iyo waliba qaybaha kale ee dunida aflaamteedu ay ka kooban tahay intaanan bilaabin muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa daawadeena subscribe saartid riix like sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelinno aad u noqotid qofka ugu horeeya daawada sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawadeena si share gareysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid sida Facebook Twitter WhatsApp Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada aad baad ugu mahadsantahay soo booqashada barteena dunida ciya mar kale daawadayaal soo laabasho wanaagsan kuna soo dhawaada warkeena dunida ciyaaraha tube warbaahinta dalka Ingiriiska ayaa waxay tilmaamaysaa in maamulka kooxda kubada cagta ee Manchester United gabi ahaanba ay ogolaadeen dalabkii Jose Mourinho ee ahaa in marka uu furmo suuqa kala iibsiga loo keeno difaaca cusub ninkan daadiisa ay jirto contention jirka ayaa waxay maamulku ogolaadeen inay helaan laba difaac ugu yaraan ilaa iyo weeraryahan kuwaas oo kooxdu lagu xoojin doono marka uu furmo suuqa kala iibsiga bisha January United maamulkeedu ayaa markii hore ka soo horjeestay inay helaan isla markaana ay soo iibsadaan xiddiga cusub oo difaaca balse Jose ayaa ku adkaystay waxana markii uu furmo xil ciyaareedka la arkay in kooxdu aad ay u liidato hase ahaatee maamulka ayaa ugu dambeyn qirtay waxyaabihii uu ka baqayay Jose Mourinho isla markaana ogolaaday inay keenaan xiddiga cusub waxaa ka mid ah xiddigaha la keeni doono Harry Maguire iyo waliba xiddiga kale ee Toby Alderweireld oo kala ciyaara Tottenham iyo Leicester City kuwaas oo xal u noqon kara Manchester United isla markaana ka saari kara xaaladda adag ee difaac xumada ee kooxda Manchester maamulka ayaa ugu dambeyn waxay ogolaadeen inay bixiyaan lacagaha ee dul saaran madaxiisa xiddiga Toby Alderweireld oo isagu waa mid heshiiskiisa dhacayo isla markaana bisha June soo gabagabobi doona kaasoo Tottenham ku qasban in ninkan ugu yaraan lacag ay ka hesho oo iibiso kadib markii uu diiday ninkan in wadahadal uu la furo kooxda Tottenham Jose Mourinho iyo wakiilkiisa Jorge Mendes iyo waliba gudoomiye ku xigeenka kooxda kubadda cagta Manchester United oo qadka taleefanka ku wada kulmay ayaa waxay go'aansadeen in xal loo helo xaaladda adag ee kooxda Manchester isla markaana suuqa la galo oo xidiga loo keeno sidaan ognahay Manchester United ayaa la filayaa Alderweireld inay keento difaaca reer Belgium Grand Old Trafford gaar ahaan kadib markii Koulibaly lacag badan ay sheegatay kooxda kubadda cagta ee Napoli ee ka dhisan wadankaas Italiyaaniga Wariyanka kooxda kubadda cagta Juventus iyo xulkaasi Portugal Cristiano Ronaldo Ibn Saruq Madeira ayaa markiisii ugu horeysay ka hadlay ku guuleysiga Modric abaalmarinta Ballon d'Or kadib markii uu waayay xil ciyaareedkan abaalmarintaas ninkan ugu horeyntii waa u hambaliyay marka la eego Modric abaalmarinta isagoo sheegay inuu mudnaa in la siiyo laakiin waxa uu sidoo kale sheegay in uu shakhsi kale ka mudnaa marka la eego taasoo uu ku sheegay in kaliya aysan ahayn xil ciyaareedkan balse uu yahay shakhsi kale mid ka mudan xil ciyaareed kasta Ronaldo wareysi siiyay jirada Corriere della Sport ee laga leeyahay wadankaasi Italiyaaniga ayaa waxa uu tilmaamay waxaan rumaysanahay inaan anigu mudanahay sanad kasta abaalmarinta Ballon d'Or waxaan u shaqeeyaa sidii aan abaalmarintan ugu guuleysan lahaa laakiin xilciyareedkan ma awoodin taasi micnaheedu ma aha in uu dhamaaday sanad ka wadil laakiin waan ixtiraamayaa dadka codeeyay sidoo kale garoonka waxaan ku soo bandhigaa wax kasta taasoo iga yeelaysa inaan musharax u noqdo abaalmarinta waxaan leeyahay nambaro aan la iska indhatiri karin iyo rikooro sidoo kale ma rumaysni inaan noqonayo mid aad iyo aad u murugaysan laakiin waxaan u ciyaaraa mid ka mid ah naadiyada ugu fiican caalamka miyaad rumaysan tahay inaan ooyayo oo gurigayga aan aadayo
waa sax inaan ka niyi jabay inaan ku guuleysano abaalmarinta laakiin nolosha halkaasii kuma eka oo waan u shaqeyn doonaa mar kale sidaan ugu guuleysan lahaa isla markaana dadaal adag ayaan u gali doonaa ninkan ayaa hadalkiisa ku soo gabagabeeyay ha waan u hambalyeynayaa Modric oo mudan yahay inuu ku guuleysto abaalmarintan laakiin waxaan balansan doonaa sanadka cusub aan leeyahay xilliyareedka dambe ayaan iswaajihi doonaa waxaana u sameyn doonaa wax kasta sidii aan ugu guuleysan lahaa abaalmarintan hadaladaasi waa kuwii uu siiyay jaraadaha Corriere della Sport iyo waliba la gazette dello sport kuwaas oo iyagu ka dhisan wadankaasi Italiyaaniga isla markaana Cristiano ugu waramay bal sida uu arko iyo aragtidiisa sida ay tahay ku guuleysigii Modric abaalmarinta Ballon d'Or jirada dambloone laga leeyahay wadankaasi Spain ayaa waxay tilmaamaysaa inay suurtagal tahay wariyahanka daad yar ee kooxda kubada cagta ee Chelsea Alvaro Morata inuu mar kale dib ugu laabto naadigiisii hore ee Real Madrid marka uu furmo suuqa kala iibsiga jirada barteeda rasmiga ku shaacisay in Florentino Perez uu doonayo in gabi ahaanba uu soo gabagabeeyo ka ciyaaristiisa Karim Benzema garoonka Santiago Bernabeu kaas oo isagu bandhig liita ku soo bandhigaya kadib markii Ronaldo uu ka tagay kooxdaasi waxaana jiradu ay sheegtay in qorshe uu jiro taasoo Alvaro Morata dib loogu soo celinayo Los Blancos. Tena Perez ayaa qorsheynaya in ilaa iyo kala barka xilliyareedka dambe uu ahaan doono weeriyahan joogta Mariano Diaz isla markaana marka uu furmo suuqa kala iibsiga bisha June bedel rasmi ah loo heli doono gaar ahaan xiddigaha caanka ee Alvaro Morata iyo waliba xiddiga kale la keeni doono xilliyareedka cusub garoonka Santiago Bernabeu. Jarada ayaa waxay xustay in Florentino Perez uu qorsheynayo xiddiga badan weerar inuu keeno isla markaana liiska ay ugu jiraan xiddiga ay ka mid yihiin Mauro Icardi, Paulo Dybala, Robert Firmino iyo waliba lagu daray Alvaro Morata. Xiddigahan ayaa qorsheynaya in Perez uu keeno ugu yaraan laba kamid ah garoonka Santiago Bernabeu. Jirada ayaa intaasi ku dartay in Morata uu la dhibaatoonayo xaaladda adag ee ka haysata kooxda Chelsea isla markaana kaliya xilliyareedkan uu dhaliyay 5 gool. Warbaahinta dalkaasi Italiyaanigana waxay qoreysaa in adiga kooxda kubada cagta Juventus ay qorsheynayso isla markaana ay indheedu ku soo jeedisay garabka reer Faransa Kylian Mbappe kaas oo uu ciyaaray kooxda kubada cagta ee PSG kadib wararkii ugu dambeeyay oo tilmaamaya in adigu ay dhibaato ku qabto qaar ka mid ah xiddigaheeduna ay iibin doonto iyadoo ka carareysa inay ciqaabo dhaqaale la kulanto sidoo kale jirada la keebay laga leeyahay wadankaasi France ayaa jimcihii qortay in adiga reer Faransa ay suurtagal tahay isla markaana ay ku qasbanaan doonto in qaar ka mid ah xiddigaheedu ay iibiso si ay uga cararto qaanuunka FIFA jirada Calcio Mercato ayaa waxay tilmaantay mas'uuliyiin ka tirsan Juventus ay eegayaan xaaladda adag ee ku jirta kooxda PSG isla markaana ay ka fakarayaan sidii ay u heli lahaayeen xiddiga kooxda kubada cagta PSG ee Kylian Mbappe. Shabakada ayaa sidoo kale waxay ku warramaysaa in Sayidat Al-Ajuz ay u shaqeyn doonaan sidii ay u hirgeli lahaayeen heshiiska Mbappe isla markaana noqon doona mid ay ku soo heli doonaan sida Cristiano oo kale kaasoo muddo badan ay Cristiano qorsheysay isla markaana aamusnaan markii ay fursad u timid uga faa'iideysatay. Waxaa xusid mudan in Paris ay dhibaatada kala kulmayso marka la eego qaanuunka dhaqaale wanaagga ee kubada cagta kaas oo FIFA wax badan oo dhibaato kala kulmi karta hadii ay sidan ku sii socoto iyadoo loo gahay Paris in ay si adag u beenisay wararkaasi isla markaana bayaanay soo saartay ku sheegtay in naadigu xaaladeedu ay degan tahay. Horyaanka kooxda kubada cagta Juve Cristiano Ronaldo ayaa markii ugu horeysay fariin u diray dhaliga kooxda kubada cagta Barcelona iyo waliba xulka qaranka wadanka Argentina Lionel Messi kaasoo kaga dalbaday in xiddiga reer Blaugrana uu soo wareego horyaalka Serie A. Ronaldo ayaa go'aansaday inuu ka tago Los Blancos isla markaana ku biiro Bianconeri lacaga dhan 117 milyan oo euro iyo mushahar gaaraya 30 milyan oo euro si uu u noqdo mid ka mid ah hoggaamiyeyaasha kooxda kubada cagta Juventus kadib 9 sano ku soo qaatay qalcada Santiago Bernabeu. Weeriyahanka oo jirada la kasay dal sport siinaya ayaa waxa uu yiri waxaan weynayaa Messi laga yaabo isaguna inuu i weynayo la ciyaaristiisa Messi anigu waxaan ka soo ciyaaray Spain Talyaaniga iyo Portugiiska laakiin isagu kaliya kama uusan ciyaarin wax ka baxsan Spain. Waxaa intaasii ku daray laga yaabee in isaguna uu ii baahan yahay aniguna waan jeclahay sidaasi anigu waan jeclahay waana waxa iga yeelay in jamaahiirtu ay jeclaadaan in badan ayaan jeclahay in jamaahiirtu aan farxad geliyo waqti walba. Isagu hadalkiisa wata Ronaldo ayaa waxa uu yiri waan rajaynayaa maalin inuu yimaado Messi horyaalka Talyaaniga isla markaana halkaasi mar kale aan ku tartanno oo dagaal aan ku galno. Wararka imanaya dalkaasi Ingiriiska waxay sheegayaan in Mas'uud Ozil uu go'aansaday inuu isaga tago kooxda kubada cagta Gunners Arsenal marka uu furmo suuqa kala iibsiga. Warbixinta saaka la qoray ay tilmaamayaan adiga Gunners Arsenal ay ogolaadeen
in ninkan ay iibiyaan isla markaana ay siin doonaan kooxda keenta lacaga dhan 25 milyan oo ganiga sterlinka. Matrix laga leeyahay dalka Ingiriiska ayaa waxay tilmaamaysaa in wakiilka Ozil iyo waliba walaalkii ay tagi doonaan isla markaana ay qaban doonaan Talyaaniga isbuuca soo aadan si wada hadal ay ula galaan naadiga Inter Milan. Jirada intaasi ku dartay Ozil inuu doonayo inuu ku biiro horyaalka dalkaasi Talyaaniga, gaar ahaan kooxda Inter Milan. Wariyanka kooxda kubadda cagta Juventus Cristiano Ronaldo ayaa waxa uu ka hadlay suurtagalnimada ay wararka sheegayeen saaxiibadiisa qaarkood ee Real Madrid ka ciyaara suurtagal ay tahay inay qabtaan kooxda kubadda cagta Juve. Waxa hore u jiray hadallo badan oo sheegaya inay suurtagal tahay in Marcelo badal u noqdo bixitaanka Alessandro, kaas oo la filayo marka uu furmo suuqa kala iibsiga inuu isaga tago. Sidoo kale waxa ay jiray warar sheegaya Isco iyo waliba Marco Asensio inay qabtaan kooxda Juventus, gaar ahaan xaaladda adag ee ku jiro Isco. Cristiano Ronaldo ayaa waxa uu arkaa laakiin in xidigaha ugu fiican haatan ay joogaan kooxda kubada cagta Juve, isla markaana aysan u baahnayn laacibinta Real Madrid xilligan Juventus. Laakiin hagatagin waxa uu sidoo kale albaabada u furay Marcelo, kaasoo ku tilmaamay inuu yahay mid ka mid a kuwa ugu fiican ee ka ciyaara horyaalka waddankaasi Spain iyo caalamka. Ninkan oo waraysi siinaya warbaahinta Talyaaniga ayaa waxa uu ku sheegay isla markaana ku yiri, waxaad horey u qorteen in Asensio, Bale, James, Marcelo, Isco iyo kuwa kale ay qaban doonaan kooxda kubadda cagta Juve. Waxaan idin leeyahay anigu kala hadla arrimaha si guddoomiyaha kooxda, laakiin aniga maaha, ma ogi waxa dhici doona mustaqbalka. Laakiin Marcelo waa laacib aad u fiican, waxaan rajaynayaa in uu ku soo biiro Juventus haddii uu imanayana laacib noociisa ah mar walba albaabada ayay u furan yihiin. Warkiinii habeenimo dunida ciyaaraha Tube anigoo Cabdiqaadir Qayska ayaa idiin soo saaray. Intan ku kulmi doona warkan mid lamid ah, waa dhammaanta isku duwan idinkaga tagaya. Sida ay nabadgelyo, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.